Ururka samafalka ee Tawfiiqi magaalada Boorama oo ah urur ka shaqeeya caawinta dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta ciisiyay in ka badan 104 caruur oo isugu jira danyar iyo agoomo oo ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Munaasabadan uu ururku ku ciisiinayay ayaa ka dhacday barxadda hore ee xafiiska ururka samafalka ee Tawfiiq. Caruurtan isugu jirta danyarta iyo agoomaha ee ururka samafalka ee Tawfiiq uu ciisiyay ayaa wajiyadooda laga dheehanayay sida ay ugu faraxsan yihiin. Ugu horreyna waxaa goobta ka hadashay gudoomiyaha ururka samafalka ee Tawfiiq ee magaalada Boorama, Maamo Basre Jirta Shiil, waxayna ka mahad celisay dadkii deeqdaasi soo gaarsiiyay. Mahad Ilaahay baa leh hore iyo dambaba. Waxaan marka hore anigoo ku hadlaya magaca ururka samafalka ee Tawfiiq, waxaan marka hore leeyahay ummadda muslimiinta ah ee meel walba ka ciidaysa maanta, ciid mubaarak baan leeyahay, kulli caam waantu bikhayr baan leeyahay. Ilaahay wixii mataqaana acmaalahe wanaagsan een soo samaynay bishii Ramadaan iyo mar walba Ilaahay ha inaga aqbalo baan leenahay. Ilaahay inta uu naarta qoorahooda ku xoreeyay Allah ha inagu dara dhammaanteenba baan leenahay. Maanta halkan waxaan ku ciidsiinaynaa 104 ciyaala in nala joogti iyo inaan nala jooginba dabcan hooyooyinka qaar baan awoodin inay caruurtooda noo keenaan. Marka waxa weeye waxaan u mahad celinaynaa oon mar walbana u mahad celinaa ummadda muxsiniinta ah ee qurbaha joogta ee sanad walba intaanu anagu shaqada hayna haddaan nahay ururka samafalka ee Tawfiiq. Marka laga bilaabo 2009-kii marka laga bilaabo ilaa maanta oo la joogo 2019-kii inta ummadda soo ciidsiisa caruurta yaryar waxaanu ku bilownay 15 ciyaala ayaan ku bilownay sanadkii u horeeyay ee 2009-ka ahaa. Maranu 201 ciisiinay baashirta 150 marba intii Ilaahay ummadda lacagta soo diratay ay gaarsiiso ayaa ciidsiinaa. Sababta aanu sidan u samaynaana waxa weeye wixii annagana loo soo dhiibay inaanu muujino inaanu gaarsiinay ummadii loogu talagalay. Sidaa darteed baanu caruurta ula ciidnaa, jecelnahayna inaan la faraxno oon caruurta la ciidno, haddaan baca ugu ridno oon khaarajino waxa weeyaan annaguna maanu ciidin iyaguna inay ciidiya in kale allaa og. Marka anagu waxaan jecelnahay sanad walba halkaa inaan ku soo ururno kolba meeshaan doono magaalada Boorama, deetana aan la faraxno, mataqaan xaqal ciidkooda siino. Waxaan markaa u mahad celinayaa hooyo joogta waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Bristol la yidhaah, hooyadaasoo urur u madaxa oo had iyo jeer ka soo ururisa sanad walba isxil qaaday iyadu keligeed inay sanad walba $1,000 soo dirto inta aan noolahay bay tiri, inta aan noolahay inaan hablaha muxsiniinta ah aan sanad walba $1,000 ka soo qaado oon ubadka agoonta iyo danyarta iskugu jira aan u soo dhiibo. Waxaa kaloo dhu mahad celinaynaa habla muxsiniina oo iyaguna Australia ku nool oo inta aanu shaqaynayno dhanba waxa weeyaan sanad walba ma soo caawiya iyaguna hadday ciidda tahay iyo hadday wixii kale ee dhibaato ee jira ee ay shaashadaha ka arkaan ay tahayba hablaha iyo hooyada hooyo kaloo muxsinada jirta iyaduna London joogta oo iyaduna sanad walba wixii ay awoodo ay soo ururisa noo soo dirta. Lacagahaasi waxay dhammaayeen 500 meela. Waxaa kaloo jira hablo cusub oo mataqaanaa jaamicada ka baxay jaamicadana dhiga oo sanadkan fundraising waxa la yiraahdaa ka sameeyay jaamacadahoodii mise saaxiibadood allaa og oo $800 noo soo diray. Hooyadaasi 1000 bay soo dirtay, 500na waxa soo diray iyo 100 ree Australia, 500na hooyada London baa soo dirtay. Marka waxaan leeyahay dhammaantood waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinku daro, maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay Ilaahay xasanaadkeeda ha idin siiyo, dhulka aad joogtaan dhammaantiinba Allah ha idinku ilaaliyo, Allah ha idinku arsaaqo, tii awlaad haysata baariyin Allah uga dhigo, tii abaanwarra haysata Allah u barakeeyo, hablaha yaryarna Ilaahay kuwa khayr qaba oo mutadayiniina oo diintooda iyo dalkoodaba anfaca Allah ku arsaaqo ee u dambeeya lacagta noo soo diray. Hooyooyinka horana Ilaahay waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan idinka baryayaa sidaad ubadka yaryar uga farxiseen ee in hablale ee mataqaanaa ee hablo iyo inamaba leh ee danyar leh ee agoon leh ee maalinta ciidda aan loo awoodayn runtii
in badan oo nu dhaafnay ba jirta in badan oo nu dhaafnay oo albaabada ka xidhanay ba jirta markii ay gaari weeyday laakiin haddana daruur ilaahay oo daadaba meelna way ku daadaa meelna way dhaafta waxaan leenahay inta loo soo diray maanta xiratay ee farxaysa ilaahay iyagana ha u barakeeyo awlaadooda risa khayr qabana oo ay kaga maarmaan dhibaatadana rabbi ha ku arsaaqo inta baahaneed danyarta inta agoonta ah waxaan idin leeyahay dhamaantiin ciid mubaarak ciid mubaarak aniga ku hadlaya afka maxaan ku raadahay ururka samafalka ee tawfiiq waxaan umada muslimiinta meel kasta ay joogan leena ciid mubaarak ku ciid caafimaad insha Allah ilaahay idinkiisa ilaahay muslimiinta uu gargaar meel kasta ay joogan diinta islaamka allah kor u qaado allah inaga farxiyo bishii barakaysnade rabadaan soo dhaafnayna allah miisaanka xasanaadka inoogu daro wixii acmaal khayr laan sameeynay hadaanu nahay ururka samafalka ee tawfiiq waxaan mahad gaar iyo mahad guud baa u celinayna ee baha awooda badan ee suurta galiyay maanta inaannu la ciidno caruurtaasi waxa kale oo aanu mahadnaqayna mahadan dhamaanin u mahadnaqayna cid kasta oo garab siisay oo ag istaagtay oo u damqatay awlaada maanta meesha joogta bukaan haday tahay danyar haday tahay iyo maxaan ku aqoomaa haday tahayba shilin hadaad ku darsatay iyo maskaxdaada hadaad ku darsatay muruqaaga hadaad ku darsatayba ee baa kaaga badbaadiyo cadaabta maalinta iyo malqiyaamaha insha Allah kuwa u damqadana Allah inaga dhigo kuwa mar walba ag jooga Allah inaga dhigo agoontaana Allah ka dhigo agoontii agoon korisa Allah ka dhigo gashaantimi hore waa kuwa koray maasha Allah iyaga maanta nala korinaya iyaga garabka nahaya iyaga hawshoodii qabtay agoontii agoon korisa Allah ka dhigo dhamaanteena Allah ina gargaaro wasalaamu calaykum wa raxmatullaah.